kulanti wanaagsan daawadiyaal halkani waa dhuuxa weerarka baahinta qodobada ugu waaweyn xilligaana waxaa qeybka imaaraadka carabta oo sharqool culus u dhiga xasan sheekh maxamuud iyo tillaabooyinkiisi ku wajahnaa saaxiibka koowaad ee dowladaasi u ahayd oo mar kale hoos udhigayo qorshaha somalilan ee gobolka sool iyo tilaabo militari oo qaranka uu qaadayo iyo ninkii gubi xaaskiisa oo markii labaad kasoo muuqday maxkamada gobolka banaadir iyo go-aan weyn oo lagu dhawaaqay wormaal la gey doonaa tiirka owaatoogashada miyeyse jiraan in labada qabiil ay ka wada dhasheen ay ka wada hadlayaan arrimaha la xiriira sii deynta sayd cali qodobada iyo kuwo kale goortan u diyaar garooba daawadayaal isku soo noqod wanaagsan waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad daawateen iyo kuwo kale aynu gudagalno ku berboogana yo tube ee dhowxa swisgaraabka saare saaxiibada nagu xiran ka mid noqo hel warar iyo warbixinaynu goorkaysabaahintooda halkan aynusi joogta ugu anba qaadno aan ku bilowno dowlada imaaraadka carabto waayihii dambaba kamid aha saaxiibada weyn ee somalilan ayaa mar kale mid kamid ahaa shurqoolladii ugu cuslaa u dhigtay dowladda xasan sheekh maxamuud kadib markii uu loolankiisa iyo sidoo kale socdaaladiisa safarka dhanka dibadda e uu xoogeystay madaxweynaha soomaaliya uu ku doonaya baabiinta heshiiska aadisababo ee taariikhiga ay ku gaareen qaranka somalilan iyo dowlada etoobiya waxa uu mar kale mid ka mid ahaa shirqolladii ugu halisanaa u dhigay xasan sheekh maxamuud isagoo jilbaha dhulka ugu dhufta taasoo horseed u noqotay in dowladda soomaaliya ay dhaqaalaha ugu badanee xilligaan xukuumadda xilligan jirta ay ka heshay imaaraadka carabta saaxiibka koowaadna utahay halka dowladda ka horreysay xasan sheekh maxamuud ee farmaajonaay u ahay saaxiibka koowaad qadar madaxweynaha soomaaliya iyo imaaraadka kalashaki xooggan ayaa soo kala dhex galay tan iyo heshiiskii ka dhaca addi sababa waxayna dowlada xasan sheek maxameud ku eedeysay abu dubay inay si toosa u faragelinaysa arrimaha dhaqaalaha iyo fangaraynta etoobiya iyo somalilan iyada ay bixinayso tani waxay dad kale ugu magacdareen kadib markii saraakiishii la laayay imaaraadka ay kusugnaa muqdisho sidoo kale inuu kordho walaaca iyo kala shakiga dhinacyadan iyadoooo mar kale hoos u dhigaysa dhanka soomaaliya xiriirka abudubay ay la lahayd imaaraadkana waxa uu dhankiisa gaabisgeli doonaa dhaqaalihii xooganaa ee dowladdan uu ku bixinayo dana kala duwan uu ka lahaa xasansheekh maxamuud dhowaan ayuu sheegay in saaxiibka koobaad ee xilligan soomaaliya ay leedahay tahay dowlada turkiga taasi uu ku macneeyay kadib markii heshiiska dhanka badda la galay oo ay sheegeen inay difaacayaan kheyraadka iyo biyaha kahortaga burcabadeeda iyo cid kastaoo loo baahda haddii duulaan dhanka khatarka iyo darsyada ay ku yimaadaan madaxweynaha soomaaliya ayaa umuuqataa maalmihii lasoo dhaaf inay si toos u kala xiriir furanayaan dhanka abudubay iyadoo markale horseed unoqoneyso inay muqdisho u wareegeyso xukuumadeeda dhaanka eedooxa ee dalka qatar madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa labo sababood la xaqiijiyay markan inuu kaga shaki baxay dhanka xukuumadda ee abudubay ee imaaraadka carabta waatan koobaade kadib markii ay saameyn weyn ku yaalatay heshiiskii ka dhacay magaalada adisababa sidoo kalena la xaqiijiyay dekeda iyo saldhiga ciidan tababarida ciidamada ay ku yaalaneysa etoobiya aaga badacas iyada ay qalabeyntooda bixi doonto sidoo kale xukuumadda abi axmed lagu wareejiyay inka badan laba dhibic laba bilyan oo dollar taasiinaay horseed utahay inay ku kabto dhaqaalaheeda tani soomaaliya shaki xooggan ayay ka bixisa waxaana imaaraadka mar kale dhinacyadii xukunka kaga horeeyey oo xasan sheekh maxamuud uga digeen in uu saaxiib lasii ahaatay maadaaba ay tilmaameen inay mareegaysa mid ka mid ahaa dhagarradii ugu xooganaa oo la doonayo in lagu curyaamiyo dowladiisa tan wixii ka dambeeyey madaxweynaha soomaaliya kiiska badda kalama hadlin imaaraadka waxaana la xaqiijiye inuysan weydiisan wax gurmad iyo gargaar intaba ah taasi oo ka dhigan in dowlada soomaaliya iyo imaaraadka mar kale khilaafkooda uu bannaanka yimid halka somalilan iyo etoobiya xiriirka kala dhexeeyay o ah mid korayo xasan sheekh maxamuud muddo dhowr jeer ayuu tegay imaaraatka isagoo sidoo kale udiray taliyaha militariga wasiirka cadaalada iyo dhinacyo kale halkaas oo dhankooda heshiisyo cusub ay la wada galeen maadaaba ay u muuqato inay dooneysa muqdisho inay xilligaan gaabisa xiriirka kala dhexeeyey saraakiishii u qaabilsanaa imaaraadka dhanka yaban iyo soomaaliyana lagu qaarijiya muqdisho khilaafka dhinacyadan xoogan imaaraadka mar kale waxa uu qaata go-aan weyn oo qaranka somalilan uu ku taageer yo guud ahaanbay hirgelinta heshiiska ka dhaca disababa xogtan ayaa bannaanka timi warbaahinta caalamiga ayaana maalmihii ugu dambeeyey wax ka qoraysay imaaraadka waxau qaadaya saddex tilaabo oo tan ugu horeysa ay tahay inuu somalilan siiyo awoodo dheeraada dhaqaale iyo difaac xoogan waa tan labaaday inuu itoobiya ka garab siiyo inay helaan mid ka mid ah saldhigyadii ugu casirsanaa oo deegaanadaasi laga hirgeliyay kadib markii uu dhacay heshiiska etoobiya iyo somalilan iyo kabida dhaqaale maaliyadeed oo lagu talagalay dhisitaanka dekada halkaas oo abi axmed ka doonayo waa qodobka saddexaadeh inuu looland culus kula galo xiligan fursaduhu dhanka koonfurta soomaaliya ku haysta somalilan oo unoqoto aaga uu ka dagaalami kara imaaraadka isagoo oo doonaya xilligan inuu ka hortago qorshaha turkiga qatar iyo dhinacyo kale ay gaawadeyn ka yihiin tani waxay mar kale u muuqata inuu xoogeysta loolanka dowladaha kala duwan ee reer carbeed iyo reer galbeedkaba ay ku bixinayaan kala haysashaha somalilan iyo soomaaliya qaranka somalilan xilligan farsado waaweyn ayuu utahay inuu mar kale hero dhaqaalo dhanka taageerida ah iyo garabsiin xoogan uu kaga kabanayo wax kasta oo xilligan la doonayo inay somalilan awoodaheeda hoos lagu dhigo tilaabooyinka culus imaaraadku uu qaaday iyo qorshaha xasan sheekh maxamuud ee durbadoba fashilmay mar kale imaaraadka waxa wadaa mar kale in dhabarka laga toogto iskudayada xasan sheekh maxamuud ee caalamkii qayladhaantiisa ku aadan baabi-inta heshiiska adisababa taasina <rôlepot> waa <kilowat> tillaabooy in diblomaasiyadeed oo ka bayo qorshaha jamhuuriyadda <movement> somalilan dhanka kale somalilan ayaa ku dhawaaqda mid kamid ah howlgaladii milatari ee ugu cuslaa oo laga bilaabayo gobolka sool deegaanada kala duwan ee huganta ay kaga sugan yihiin qaranka ayaa xaqiijiya in la qaadaya mid kamid ah howlgalladii dagaal ee ugu xooganaa laguna bartilmaameysanaya xarumaha fadhiyada iyo talisyada kala gadisan ee nabadeedka deegaanadaasiee ku leeyihiin waxaa banaanka yimid xooga kama dambeysa oo qaranka uu sheegay inuu si degdega u qaadayo tillaabooyin milatari oo horseed u noqonayo in guud ahaanba deegaanka laga cihibtiray iskudeedyada kooxaha deegaankaasi madooyinka ugu dambeeyey ka dagaalamayay jamhuuriyadda somalilan ayaa sheegtay in amnigii xasiloonidii iyo nabaddii ka jirta deegaanadaasi sida ugu dhaqsiyaha badan dib lagu hanaanayo aynasi jirin cid xilligan kadib loo gadaal fahiisanayo iyadoo ku dhawaaqday in la qaadayo mid ka mid ah howlgalladii dagaal igu xooganaa jamhuuriyadana ay ku xaqiijinayso gacantana lagu dhigayo amniga deegaanadeeda taas oo horseed u noqon doonto inay meesha isaga tagaan cid kasta oo xilligan doonayso in ay mar kale deegaanadaasi abaabulka iyo atalisyada nabadeedka ay kasii jiraan qaybihii dhexe ee shabakada wararka ee dhuuxayoad la socotiin boggana youtub haddiiaad ku cusubtaa waxaa naga xasuusina inaad ku biirto si aad u hesho warar iyo warbixino aynu goorkasa baahintooda halkan aynu si joogtaa gu warino markan eedeysana sayid cali oo ahaa ninkii xaaskiisa bilo ka hor ku gubay magaalada muqdisho ayaa markii ugu horreysa ka hadlay kiiskan inuu gubay xaaskiisaiyo in kale eedeysana sayid cali macalin daa-uud ayaa waxa uu kasoo muuqda markii labaad maxkamadda gobolka banaadir maanta iyadoo la dhagaysta dacwadiisa oo markii ugu horreysay ka sheekeeyay sidau u gubay xaaskiisa lool cabdilcasiis maxamed oo sheega inuusan kas u gubin sida uu maxkamada ka horsheegay eedeysanaha aya marka hore maxkamadda ka horsheeg in uu ku bilowda khilaafkooda isaga iyo lool wuxuuna sheegay in ay ka dalbata furiin isagana uu ka diday waxay ugu tiri hooyaday xaaraan ayay ugu dhashae adiga oo furin caawa haddii aad jiifatid anigana intii karaankeyga ah ayaan dadaalay sidaa daraaddeedna ma rabin inaan xaaskeyga dhibaato u geysta ayuu yidhi sidoo kale waxaa intaasi raaciyey in ay iyada dalbanaysa furiin isla markaanaysan ilmaha la koran karin oo u doonaysa nin kale u aabbo u noqdo uu sheegin u aha qof odaya oo u ballan qaada lacag lix boqol oo waa doollar kor u dhaafaysa bisha inuu kusiinayo sidaa daraadeedna uu sheegtay ina isaga iska furayso halkaasna ay u dhaqaaqayso say cali ayuu sii hadlaya waxa uu sheegay in markaasi kadib inuu xaaskiisa ay tiri nin kale ayaan guursanayaa wux intaasi ka dambeeyana isagana waxa uu sheegay inuu raasada shidaal taasi oo markii ugu dambeeyey ku sabab u noqotay inuu xaaskiisa ku geliyato waxa uu ka sheekeeyey isagoo inuu guriga gubayey balse uusan doonay sida hadalkiisa ugu aandacoonayay inuu guba xaaskiisa balse ugu dambayntii ayay galaafatay isagoo sheegaya inuu qolka jiifka iyo fadhiga inuu guba doonayey inuu mar kale dabki uu qabasiiyo qoluu kasoo tegay ee gashay si kastaba haatee maxkamada gobolka banaadir ayaa laga sugaya go-aan kamadambaysa walow xoogaha qaarna ay tilmaamayan in heshiis dhanka is afgarad ee waxqeybsiga beelaha ay labada dhinac ee marxuumada iyo eedeysanaha kasoo jeedaan ay doonaya n wadahadal gu dhameeya iyadoo ehlada ay ka dhalatay gabadha ay hore u dalbadeen in cadaalada iyo tiirka toogashada lagu kala baxo gudaan warinta aqbaraadka shabakada xilligan dhuuxa waa naga intaa mid lamid inta dib u kulmi doonana nabadgelyo